gudida u diyaar garowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal. kulankaasi oo soo qaban qaabisay hay'adda HPA oo ka qabsoomay hotel race ee magaalada BORAMA ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii looga arrinsan lahaa loogana mideysnaan lahaa si meel looga wada duulo ka hortagga iyo diyaar garowga cudurka COVID-19 sida uu sheegay isku duwaha wasaaradda warfaafinta gobolkan Awdal Bakar Xasan Caafi oo kamid ah gudida ka hortagga cudurkani. kulankan aan iskugu nimid waxay tahay ujeedadiisu sidii hay'adaha la shaqeeya caafimaadka gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolka ka hawlgala maamulka gobolka ka degmada BORAMA iyo wasaaradaha kale ee laamaha dawladda dhammaantood sidii looga wada shaqayn lahaa bal habka ugu haboon ee aragti midaysan looga yeelan lahaa cudurkan asiibay adduunkii oo dhan. inta kadib waxa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal Dr. Mukhtaar Jaamac Nuur isagoona u mahad celiyay hay'adda HPA oo ugu deeqday qalab lagaga gaashaamanayo cudurkani. waxaan u mahadnaqi lahaa HPA oo kulay noo keentay galoofiskii waxay noo keeneen muraayadihii waxay noo keeneen qalabkii la xidhanayay intaa wax way jaan dadka ugu bishaarnay inaan helnay oo aanu ku ururin maanta hadii qof inuu yimaado hal hay'ad hadii la geeyo meesha aan astaynay inaanu kulli wixii laga hawsha loogu lahaaysan waxa jira warar badan oo la isla dhex socdo arinta coronavirus waxaan dadweynaha u sheegayaa inaan imika anagu aanu hayn wax qof ah ama bukaan aan ka shakisanahay iyo ku aan hubno inuu qabo labadaba midna ma hayno. sidoo kale Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay'adda HPA ayaa sharaxday kulankani sidoo kalena fariin u dirtay bulshada waxayna tiri waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta uu daaran yahay meetingkeena waxa weeyaan maxaanu haynaa maxay naga maqan sidee baan wada shaqayn karnaa information kana sidee laga share gareyn karaa waxyaabaha ka wada hadli doonana waxa kamid ah sidee baynu u kala qaadan doona rooliska qoloba meel waa in lagu ogaada inta kale aan doonayay inaan u sheego marka uu qofku xanuunka isku arko ama xanuun uu u maleeyo in ay tahay u eg COVID-19 qufaac xumad in uu soo garaaci karo 988 weeyaan ka nationalka ah. sidoo kale Cabdinaasir oo ka socday hay'adda Save the Children ayaa sheegay anoo ku hadlay magaca hay'adda Save the Children qodobka maanta aanu taaganahay ee ah in laga hortago baalka bal wixii aan qaban karnaa la qabto marka intii itaalkeena inaan ka hortagno oo dadaalno ayaa muhiim ah. ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay duqa degmada BORAMA Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kamid ah gudida heer gobol ee u diyaar garowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus. marka dawladda hoos wacyigelin sameynayso HPA ay wacyigelin sameynayso iyadoo wasaaraddu si guud arrimahan caafimaadka loo daba fadhiisanayo liid gareynayso haddana waxa weeyaan awoodii inaynu midayno ayaa loo baahay kullay goobaha public oo dhan imika waxaanu ka dawladda hoos ahaanta si xilqanay inaanu bahali farxalkii la dhigo goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinayo maanta qaybinayna hadii Ilaahay dhaahdo. marka hore waxaan horta u mahadnaqayaa cidii shirka soo qabanqaabisay suduwa iyo hay'adda HPA waana shir muhiim ah waa in laga diyaar garoobo oo aad loo feejignaado oo wax badan wixii laga qaban lahaa la isweydiiyana waa muhiim. idinkuna shirkiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wixii ka soo baxana waan ku dhaqan gelinayna isla wada tashada hay'adaha u tashada caafimaad ahaan u tashada alaabta safety ahayd in la hayo qaar oo waliba HPA ay u sii dhiibtay intii ay haysay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waan ku faraxsanahay oo maanta wax lagu sii gaari karaa. Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada BORAMA.